مناسبت دان واحد مد كوبان لوغونا دعين ايا ارداي دا فصل كافراد يا دوكسيغا سراي سكول كاقنان او كم بدنقون ايا ارداي دا سند كان كاقب قل ايا امتحان كشهاديك اه يا دوكسيغا سراي اينا قادة يسو وزارة دا وحبرشة دا حكومة دا فدرال كالصوماليا ايا اللوغو قبتي حرون تا سكول كاسي وغورين قار كم بدا ارداي دي مدشة جوغي ايا معلمين تي دادال كاكوبيحي ساي هالكن اسو غاران ام هاد عليي بسم الله وحام هاد سكال الله سبحانه وتعالى انو سورت قري انا هالكا السقوي ما نانو ونوضنا ان وحا قاد السلام يا معلمين تا معمولكا مرتدة ارضي دا دمان وحا يلي السلام عليكم مركي حيك تمرو انا هاول كوديرا وحارا وانا دهو هال اي لبو متكو وادوحو ياي وحا قاد اي قاد وماد عنا يا معلمين تانا شرفت لا انو سو دالي اي هير كان سو قارسيي وقتي عادق نيو نلسو قاتي قرب كبير نو موجيي heerka maanta aan taaganeena ayaga madaxooda ku soo gaarnay waxa la leeyahay 1100 jir ama sintiin sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markoo horeeyso allah subhanahu wa ta'ala ay mahadnaq u sugnatay oo noogu nicmeeyay nimcada dhalinyaranimada iyo caafimaadka marka xigta waxay mahad u sugnatay macallimiinteeni نسو برباريي نسو قررتاقنا مستقبل كينا إنا ديسان قيب كسو قاتل مهاد دهتو حاسكالة بدوكي برامش كان كسو شقيي وقت قوضة أوروري ويلشي يقبلها وحان لانا هاي مهاد هايني قيد قادم أولا هم هسنتين انتا كدب حفلتا مجددة وحاوايا دعالة يسووتينتا أرضيضة فانفوضة اسكول كالقنانة كفالة أكدب abdulla chiro maxamed maamul ku xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ganaane iyo maxamed xirsi oo ah maamulaha guud ee dugsiga ayaa iyaguna ardayda la dardaarmay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan ducada iyo isugu jirta sagootinta ay qabsanayaan dafcadii sagaalad dardaar maharin inta hore ugu soo sheegney iyo inta kala sheegi doono iyo inta hadda sheegi doono waa idinka idin la dardaarmayna waxaan idin ku dardaarmayna inaan noqotaan kuwo loo haayo macallinka wax badan ka dhawaajiyey anigu inta yar ku daray waxay tahay oo keliya meel kastoo aad marayso ogow in aad tahay qof islaam ah دعو iyo dardaaran wax walba oo dhameystiray intu maana ku sidaraya okay qodob baan markaa waxaan ku yar laabto oo aad macallimiintu ugu xulciyeen waxaan si aad keenaya oo aha qodobkii afiska ilaahay quraanka soo wuxuu ku yiri wasaaru ila magfirati min rabbikum wa jannatin 'ala samawati wal ardi 'iddat lil muttaqin waxa u tartantaan baa leeyahay oo u baratantaan janno iyo dambidaaf ilaahay xaqiisa ka ahaaday u deen u tartamaa liiri Bashir Muhammad Jubaland TV Kismaayo